kursiga tirsigiisu yahay 141 oo uu horey ugu fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa wajahaya tartanada kadib markii uu kursigaasi maanta isku soo sharaxay aqoonyahan dhalinyaro ah oo taageero ka haysta beeshiisa. Aqoonyahankan oo lagu magacaabo Sheekh Cumar Xuseen Maxamed Indhooy ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya una taagan kursiga tirsigiisu yahay 141. Kursigan uu horey ugu fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ayaana noqonaya kursi tartankiisu adag yahay, waxaana munaasabadan uu si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay musharax xildhibaan Sheekh Cumar, siyaasiyiin, aqoonyahanno, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay aqoonyahanadii iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda iyagoo si weyn u taageeray musharax xildhibaan Sheekh Cumar. Sheekh Cumar waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoonyahan ah. Wuxuu ugu yiri marka uu isharaxay anigoo isdhahay waxaan waa kaftan biida israacnay, maadaama soo dhaweyn aan ahay wixii aan hayo ku sii darsana biidan israacnay. Cabdulaabiid wuxuu yiri haddow ninkan Sheekh Cumar xildhibaan ma naga aaday yaa noo shaaciraha. Marka waxaan aniga ugu jawaabay Sheekh Cumar marxaladda lagu jiro baarlamaanka ninka aadi lahay waaye, marka hadalkiisii iyo shaacirada lagama fiirin meesha loo socdana waa ka fiiri. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa horta musharaxeena maanta muujiyey in ay dhalinyaradu is aragto. Goobta waxaa fadhiya waa nuurkii Abuukar gaabane, waa dhalinyaradii, waa dadkii u baahnaa inay xildhibaan helaan, waa dadkii fiirinayay kursiga qofka ku soo baxaya urwaakeelaa indhaha kor u taagayo soo arorta. La taliyayaashaada adi waa maasantiin Sheekha. Sheekh Cumar oo kusoo dhaweynaynaa, waxaan nahay dadkaagii beesha Abuukar gaabane. Horta sanadka waxay u barta welcome, xildhibaan kastoo yimaado welcome leena, laakiin goobta la tagaa goobta aad ku rabaynaa insha Allah. Goobtu waxay ku taalaa Hirshabeelle, waana tagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sida aan hadda aad noogu dhagan ugleed markaan ku soo wacno Sheekh Cumar hadda xilka hesha nooga qabo taleefanka, annaga gobaanaha dadka kuma dhegdhegno, dadka ma shaxaadno, dadka waxma doorano. Abuukar gaabane waa qani, waa dharagsan yaha, waa gob, laakiin matalaad waxaan rabnaa hebel jalow taleefanka dhab saasaasaan rabaa ku soo garb istaaga. Horta qof geeyaa tahay Allah kugu guuleeyo. Aniga hadda maxaa lahay odayaasha dhaqanku erga soo xulayana ma ihi qabiilkii kugu dhex jiro, laakiin haddaan ku dhex jir lahay waa awoodi lahay, waa soo qori lahay. Macnaha ayaantaana hadda xalaal iyo waxaan xalaal ahayn waa lagu soo baxay, waa iskugu kaa jujuubi lahayn. Nin raga oo karti badanaa tahay Allah kugu guuleeyo. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Cumar Xuseen Maxamed Indhooy isagoo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 141. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyay dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi. Soo dhawaada ninkaa hortiina taagan waa nin labaxaniyooda macna raalla ugaas haddaan sida reerka halkaayadu hadlo, laakiin baarlamaanka iga horreeyaan marka anoo dhiiranaan rabaa wax meesha ku qora fiiriyay dhiiranaan bujeedeen. Dhiiranaan arrin fudud maahayn, macnaheedu waxa waaye anoo adeega u ciddaan matalaa inaan galaan rabaa, ilaan meesha rag badan oo adaga la soo dirsaday. Markaan saas leeyahay, horta magacayga Cumar Sheekh Xuseen Maxamed ay la yiraa Sheekh Cumar ay la yaqaan, xamaraan ku dhashay degmada Holodaagaan ku dhashay, waxaan ku dhashay waax la yiraa Saqawuddiinaan ku dhashay. 1991 balaayada bilaabatay markii afka la isdaray ayaan dhanka ay waqooyiga Muqdisho soo wareegay. Marka si toos ay fahmi kartiin markaan waqooyiga u soo wareegay macna waqooyiga dhexdiisa ayaan la isaga harin wixii 1992 ka dambeysa. Waqooyigaas aad u jeedin ilaa 20 meel aan ka dega macna hadba qabiilkii yaa isfurfuraayo Soomaa sida basal oo kale, reerka markuu reerka ka sakada kuwa kale u sii sakee macna. Saan u socday aniga iyo ilmo adeeradeen iyo almi aftiyaasheena isla degna macna. Pakistaan wax ku soo bartay reer Pakistaan asxaab badanaa inta ka fadhida. Soomaaliya markaan kusoo laabtay kadib maalintan soo galay ilaa hadda waa shaqaynaynay institution dowladeed aan dhex taagnay.
maalintii aan isbarinaynay walaalkay Jalaaluddin asna wasaaradda caafimaadku ka socday anigana hay'ad Islamic Relief waxaan ahay xiriiryaha mashruuc oo markaas ay fangareynaysay dowladda Bahrain waxaan markaas aan dhiseynay isbitaalka hadda loo yaqaano Jasiira iyo sidoo kale waxaan mas'uul ka ahay dhismaha jaamacadda ummadda mar hore aan idin sheegay ninka hortiina taagan in saaliin uu sanahay laba kun toban iyo kow ilaa toban iyo labo ninkii xamar joogaa yaqaana say xaaladda ahayd dhinacna dabkii shabaabaa ka socday inta yarna qoryaaley annaga isku haysana macna xabaddu waa iska socotay laakiin haddana waxbaa socda shaqaa la waday waxaan xiri labadaas mashruuc min alif ilaaya anaa mas-uul ka ahay maanta markaan ag maraayo waa ku farxaa inaan suuro geliyo jaamacadda ummadda oo intaasoo arday ay geliyso cali guudlaawe waa ogaa taagtaag badanaa kuga haysta hirshabeelle ilaah kaa fududeeyo haddana waxaa sii joogta cag kursiga 141 waxaan rabnaa kursiga kaalkacaya ogaa oo suuga ay dimuqraadiga uu ka dhigay in lagu tartamaan rabnaa kursigaas waxaan rabnaa kursigaas in dhexda la dhigo inaan taagtaag la gelinaa la rabaa zulzul waa la sheegay aniga hadda zulzul ma ku laabaayo qiyaamana waa la sheegay laakiin tan xiintooydaan qaada aniga wallaahi wallaahi jawaar xiintooy la'aanayna qe amba goolof yar ha maqaliyo ama calguud laa ha maqlaalay nasteex abdulqaadir xasan raadiye iyo tv ga dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta